Bankiga Dhexe ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray walaaca ganacsatada iyo bankiyada dalka ka muujiyeen qaadashada katanka dollar ee lacagta dalka Mareykanka. Bartamihii bishii hore ee February ayaa waxa soo baxay warar sheegaya in suuqyada dalka Soomaaliya la soo galiyay katan dollar oo been abuur ah, isla markaasina aanay qaban karin mashiinada lacagta. Ganacsatada iyo shirkadaha xawaaladaha ayaana iska diiday inay qaataan nooc kasta oo ka mid ah lacagta katanka dollar. War qoraal ka soo baxay Bankiga Dhexe ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhignaa sida la wada ogyahay isticmaalka lacagta dollarka waxay door weyn ka qaadataa dhaqaalaha dalka. Waayadan dambe waxaa jiray warar sheegaya in bankiyada ganacsiga iyo xawaaladaha qaarkood ay joojiyeen isticmaalka lacagta katanka dollarka gabi ahaanteedba. Arrintan oo ka dhalatay warar aan sugnayn oo lagu faafiyay baraha bulshada, kuwaas oo sheegay in suuqyada lacagta soo galeen lacago been abuur ah oo katan dollar ah. Bankiga Dhexe ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya isagoo ka duulay waajibkiisa shaqo ee la xiriira xasiloonida hab-maaliyadeedka dalka wuxuu baaritaan qoto dheer ku sameeyay xogta la xiriirta lacagta si been abuurka ah ee la sheegay, isagoo xiriir la sameeyay bankiyada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale xawaaladaha ka howlgala dalka oo dhan. Baaritaan dheer kadib, Bankiga Dhexe ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta shir arrintan ku saabsan la yeeshay ururada iyo madaxda bankiyada iyo xawaaladaha, waxaana ka soo baxay qodob badan. Bankiga Dhexe ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu wargelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inaysan jirin sabab gaar ah oo laga walaaco isticmaalka lacagta katanka dollar iyo qaybaha kale ee lacagta dollarka toona. Bankiga Dhexe wuxuu farayaa dhammaan bankiyada, xawaaladaha iyo ganacsatada kaleba inay socodsiiyaan isticmaalka katanka dollar si la mid ah lacagaha kale ee dollarka. Qodobka saddexaad ayaa waxa Bankiga Dhexe ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ku adkeeyay xawaaladaha iyo bankiyada ganacsiga inay mar walba ka feejignaadaan isku day kasta oo ay ku aadan been abuurka lacageed. Nooca doonta ha ahaatee, ciddii qaadata lacag been abuura waa inay warbixin degdeg ah u soo gudbiso Bankiga Dhexe si ay haadaha fulinta waajibkooda uga gutaan. Si kastaba ahaatee, lacagta katanka dollar ee been abuurka ayaa waxay soo galeen meelo badan oo ka mid ah deegaanada ay Soomaalidu degto. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaan, Star TV.